السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ونكسن وغال كان وحنكبرن دونا قاب كلو حريستو بقتي ونسيب كمريكن كان أما دي في لوتري 2023 هذا بس البرنامج كان أما برامج كان أو حريستي وعينا تصوغ شا وبسيت كاس إقولن تدي في برنامج دوت ستيت دوت كاف وبسيت وياك أي جرا توجا أي أسكالي أكو قال دومين متكسح لأه وحواي دي في برنامج دوت ستيت دوت كاف متكسح سو جلسة كدينا قيبتنا إيمانيسا halkaas ay ku qoran tahay begin entry aya taabanaysa kadibna waxa ku soo baxay koodkan koodkan waxa laga baahan yahay inaad halkaan gelisid tusaale ahaan oo kale haddii kugu adkaado halkaan taabanaysa okay haddana uu kugu adkaado tusaale ahaan halkaan taabanaysa ilaa uu kaaga soo baxo mid aad fahmi kartid okay lacala halkaan gelisid oo aad okay dhahdid qaladna uu noqdo asaaxadii ka bedelay okay marka halkaan waa iskaaga bedeli kartaa okay kan haddu xarajinayaa inuu fudud yahay okay h6 K K P J C E J sida sinu yahay qiyaasaya submit ayaa leedahay marka gelisid okay waa inoo saxan yahay halkan marka macluumaadka meeshii aad gelihid way anaga marka hadda sambal magac been ahaan soo qaadanayna sambal ahaan ayaad yaani ma taqaan u isticmaaleyna wax baan ku baraneyna qof la dhaho Cali Maxamed Cabdiweli saas amal baasaboorka ugu qoran tahay ayaan xogtiisa gelinayna marka halkan waxaa laga rabaa family name ka ama last name ka waa magaca uu waha okay marka qofkan waxa dhahnay passport waxa uu qoran passport Soomaaliya tusaale ahaan oo kale waxa uu qoran Cali Maxamed Cabdiweli marka awowaha wuxuu noqon doonaa Cabdiweli ayuu noqon doonaa waxaan gelinayaa Cabdiweli okay capital waa isticmaali kartaa small waa isticmaali kartaa wax problem ma laha okay Cabdiweli waa first name ka waxaan leenahay waa Cali magaca dhana waxaan leenahay waa Muhammad okay sidaas u gelinaysa marka hadhow waxa ka rabaan eega magaca uu yahay halkan gelisid halkan in uu yahay magacaada magaca abahan halkaas ay gelinaysa okay halkan imaad meel inaad tahay ayaa dalbanaysa halkan waxa laga rabaa taariikhda aad dhalatay inay gelisid ayaa laga rabaa halkan waa bisha gelinaysa asaa ku sheegaysa u majid meeshaana maalinta gelinaysa meeshaana waxa gelinaysa sanadka ay gelinaysa okay marka tusaale ahaan oo kale hadda waxaan leenahay qofkani wuxuu dhashay bisha lixaad oo dhashaan leenahay tusaale ahaan waxaan leenahay marka ebeer lix ayaan leenahay soo ma jidid okay halkan hadii lambarka ay gelinaysid uu 10 ka yar yahay booska dhinaca bidixda waxa ku buuxsanaysa ebeer ku buuxinaysa okay halkan imaad maalinta uu dhashana waa maalinta afraad marka 04 leeyahay hadii lacala shay 10 ku dhalahay 15 qori lahay okay marka 04 ayaa leeyahay halkan waxa gelinaysa sanadka macnaha okay kuu sagaal boqol iyo sagaashanka ayuu dhashay xogtan waa inaad baasaboorka ka soo guurisaa sida baasaboorka uu qoran tahay ayaad halka ugu qoraysaa laakiin baasaboorka waxaa laga yaabaa inuu bisha sheego meesha halkan June inay ku qoran tahay laga yaabaa baasaboorka laakiin lambar ahaan la raa meeshan loo geliyo okay halkan waxaa laga rabaa magaalada aad ku dhalatay baasaboorka ka fiirinaysaa waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu dhashay tusaale ahaan oo kale Muqdisho qaabka baasaboorka uu qoran tahay inaad ugu qortid laga rabaa okay halkan waxaa waay waddanka ku dhalatay waxaa leedahay Soomaaliya ku dhashay okay Soomaaliya ayaan halkan ka raadinayaa okay hoos u soo wad meeshan yes ayaa dhahaysa kadibna wax gudbiisa okay lambarkan lixaad yes ayaa dhahaysa kadibna hoos u soconaysa okay halkan waxaa laga rabaa baasaboorka macluumaadkiisa gelinaysa okay meeshan family name ka laga rabaa waxa waaye Cabdiweli sidoo kale la amal waaye Cabdiweli halkan first name ka waa Cali halkan maxaa waaye Muhammad okay xogtan idoo sida ah halkan soo gelin okay daa xusuustid waa kan halkan soo gelinay okay mar kale aan la weydiinaya halkan waxa laga rabaa passport la markay gelisid okay B00 sambal iska qaadanayna macnaha passport sax ma aha okay 114401 lambarka iska gelinaya okay hadii passport lambar sax ah oo jira uu yahay waa ka cudur daaranaya waa hagaag halkan waxa laga rabaa passportkaada taariikhda uu dhacayo inay gelisid okay passportka ka fiirinaya marka kadibna waxa leedahay u dhacaya bisha 9aad 20 iyo 5teeda sanadka 2024 ayuu dhacaya tusaale ahaan xilligaas uu dhacaa okay halkan passportkan waddanka soo saaraya way okay ama cid soo saartay tahay waa Soomaali dawladda Soomaaliya soo saartay okay halka say gelinaysa qaybtan marka waxa lagu talagalay dadka passportka aanan haysan laakiin shuruudahan buuxi kara okay ana marka Soomaali ahaan ama Afrikaana daanahay shuruudahan buuxi karno sida darteed waa inaan passport la imaanaa oo aan ku buuxsanaa hadii kale inaan faraha ka qaadno way okay
marka qof haduu ku dhaho adoo soomaali ah haduu ku dhaho baasboor la-aana lotrigan kuu xaraynaya ha ka yeelin xilliga la joogo ama midka hadda furan oo november xirmaayo ma lagu xaray karo baasboor la-aan haddii aad tahay soomaali marka baasboor inay haysatid waay haddii kale sanadka kale iska sug okay marka qaybtan waa ka boodaysaa shaqo makuliyid sababtoo ah baasboora leedahay adiga baasboorkii macluumaadka kugu qoraaya gelisay baasboor lambarkii taariikhda uu dhacaayay dowladda soo saartay soomaaliya inaad taa sheegtay uma baahnid waxaan okay qaybtan b oo baasboor exceptionka waa ka boodaysaa halkaan imaad meeshaan waa meeshii lagaa rabo sawirka okay halkaasaa taabanaysaa kadibna sawirka meesha uu ku yaalaa tegaysaa waa soo qaadanaysaa sawirkan waa sawir feeg ah waan iska soo qaadanay halkaan imaad waa adreskii adreskan wax dhibaata malahan okay yacni meesha aad degan tahay adreska sida uu macquulsan ayaad sheegaysaa adreskan adres wax lagu soo diraayo maahan yacni wax dhibaataana ma ku keenaayo marka haddii aad aragtid optional meelay ku qoran tahay waa ka boodi kartaa waay okay marka tusaale ahaan oo kale hadda linkan ugu horeeyo kale ayaan gelinayaa waxaan leeyahay kama soo qabo qofkan wuxuu degan yahay taleex road ayaan leeyahay maka almukarama road adaart waa dhihi kartaa maka almukarama street waxaataa dhihi kartaa kan optional waay waa ka tegi karaa townka okay ama magaalada muqadisho aan gelinayaa okay halkan waxay geli kartaa degmada waxay geli kartaa gobolka banaadir oo kale ku qoraya tusaale ahaan okay halkaa imaad postal codka ama zip codka laga rabaa soomaaliga anaga waxaas milyan ma isticmaalno marka no ayaa iska dhahaysaa okay kadibna countryga soomaaliya dalbanaysaa okay okay soomaaliya ayaa dalbanaysaa kadibna hoosa usoo soconaysaa waddanka aada hadda ku nooshahay ayaa laga rabaa soomaaliya ku noolaa leedahay soomaaliya dalbanaysaa halkan waxaa laga rabaa telefoon lambaraa laga rabaa okay haddaa ratidna waa ka tegi kartaa optional way marka laba shan laba lix hal deed hal hal laba laba saddex saddex waa hagaag meeshan waxaa laga rabaa inaad gelisid emailkaada okay marka emailka waa inuu kuu saxan yahay okay waa muhiim kan marka waxaan leynaa tusaalan kale waxaa gelinaynaa abdi weli m m for at gmail dot com ayaa gelinaynaa mar kale ku celinaysaa sida uu qoran yahay inaa qortida laga rabaa abdi weli m m for at gmail dot com okay halkan imaad meeshan waxaa laga rabaa heerka ama levelka aad ka gaartay waxbarashada inaad sheegtid okay marka tusaale ahaan oo kale haddii aadan waxbarasho oo nidaami ah aadan soo marinin qaybtaas ugu koreysa iska dalbanaysaa okay marka hadda kan waxaa leenahay jaamacad ayuu ka qalin jibiyay shahaadada ugu haystaa kadib meeshan waxaa dalbanaysaa okay xaaladaada haddaad guursatay haddii aad weli aadan guursan wax walba meeshaan lagugu diyaariyay marka waa dalbanaysaa hadda waxaan dalbanaa tusaale ahaan oo kale unmarried ayaa dalbanayaa weli ma aanan guursanaan leeyahay okay hoosa usoo soconaysaa halkaana number of children caruurta kuu joogto ayaa sheeganaysaa maadaama aadan guursan caruur inta ka imaanaysaa zero baa ku qoraysaa okay zero ku qoraysaa kadibna waxaa samaynaysaa continue ayaa taabanaysaa continue markaa dhahdid xogta aad gelisay oo samaria lagu tusinaa waxaa lagu leeyahay iska hubi sidaan ma taha sida saxda ah ayaa lagu dhihi doonaa okay hadda marka daqiiqado badan ayaan tartiib barnaamijka aan u waday waxaa laga yaabaa inuu diido uu mataqaanaa error uu soo qoro tijaabinaa bal okay waa diiday soo uma jeedid sababta waxaa waaye waqti dheer ay uu qaadata micnaha inaa yani foomka buuxiyay foomka inaa dhaqso buuxisadaa laga rabaa okay marka baagaan leeyahay xogtaa soo buuxbuuxinayaa kadibaa isku soo laabanaynaa waa hagaag macluumaadka marka waa soo geliyey marka markaa sidaas macluumaadka aa u dhammaystirtid oo wixii oo dhan aad soo gelisid waxaa leedahay continue ayaa dhahaysaa marka hal shay oo muhiimaa jira haddii aad dalbato meeshan inaadan weli guursanin macluumaadka sheekada waa isku dhamaataa waxaa waaye waa gudbinaysaa iska hubiyaa lagu dhahaa kadibna waa micnaha waa xariisaa lagu dhahaa laakiin lacala haddii aad gelisid meeshan inaad guursato kale tusaale ahaan midkaanaa dalbatay inaad guursataa dalbatay haddana waxaa dalbatay in caruur ay kuu joogaan maxaa laga rabaa mataqaana okay gabadha aad guursatay magaceeda iyo sawirkeedii iyo meeshay ku dhalatay iyo waxaasaa laga rabaa okay canug hadduu kuu joogo laba iyo saddex dayihiin mid walba sawirkiisa macluumaadkiisa inaad soo gelisida laga rabaa okay marka hadda tusaale ahaan oo kale waxaan ku tijaabinaynaa unmarried aan leenahay weli ma aanan guursanin number of children waa zero continue ayaa dhahayaa waa hagaag waxaa lagu tusinayaa macluumaadka aad gelisay oo samaria lagu tusinaya soo mujiid waa iska fiirinaysaa meel walba waa akrinaysaa okay sidaasaad u fiirinaysaa meel walba waa iska fiirinaya okay lacala haddii qalad uu jiri oo kale waa inaa iska saxdaa marka halkaas baagaas inaad taabtid lagaama rabo okay meeshaana lagu diyaariyey okay go back to party one ayaa leedahay soo mujiid meeshaas taabanaysaa kadibna meesha qaladka uu ku jiriyey ayaa soo saxaysaa okay marka sidaasaad u fiirinaysaa hadduu qalad lacala uu jiro okay
marka tusaale ahaan oo kale way kuu saxiyin wax walba oo kay ku yihiin soomaali inta meeshan aadan ka gudbin ka hor waa inaad xogtan seefgaraysataa si hadhow aada yani mataqaana aa usoo xusuusatid sababtoo waxaa la yaabaa adreskoo kale meesha aa ku sheegtay iyo waxyaala qaarkood inaa hilmaantida laga yaabaa marka xogtan si aa u seefgaraysatid control b ayaa dhahaysaa kadibna meeshaas ayaa furaysaa waxaad dalbanaysaa seef as p d f ayaa dalbanaysaa okay kadibna waxaa leedahay seef ayaa dhahaysaa magaca ku qoranaysaa asaaba ku diyaariyaba okay daarita magaca kale ula baxaysaa xarayn tusaale ahaan kale ula baxaysaa magaca rabtid meesha rataa ku seefgaraysanaysaa kadibna waxaa leedahay seef ayaa dhahaysaa sidaas ayuu kugu seefgaraysan yahay waa kaasaaso ujeedid halkaasuu kugu xaraysan yahay marka hadhow waxaa rabtid halkaasaa ka fiirsan kartaa okay aan kusoo laabanay barnaamijka marka kadib markay waxaada dhan inay kuu saxiyiin aa aragtid waxaa taabanaysaa submit ayaa taabanaysaa okay marka submit haddaa dhahdid sidaas ayaa barnaamijkii ku xaraysanaysaa marka hadda anin submit inaa dhaha ma rabo sababtoo ah waxaan waa fake marka ma rabo dadka inaan meesha ku cariiriyo okay marka submit markaa dhahdid waxaa kuusoo bixi doono barnaamijkan okay waxaa arki doontaa success ayaa lagu soo qori doonaa haddii successkaas ay kuusoo qormi weyso oo ciladihii hadaaya iyo waxyaala lamid ay kuusoo baxaan dib haddana u xaray ilaa aa ka aragtid success ay kaaga soo baxdo kadibna waxaa lagu sii doonaa magacaada halka lagu soo qori doonaa hadda waa qariyey qof kale macluumaadkiisa waaye confirmation numberkii sanadka aad dhalatay saxiixan oo digitaalka waxaasoo dhan arki doontaa sida hadda aad u seefgaraysanaysa cambal inaad u seefgaraysatid ayaa laga rabaa ogow xogtaanu waa muhiim inaad seefgaraysatid ayaa laga rabaa marka sidaas ayaa halka qof uu axriisan karaya waxaan isla fiirinaynaa marka haddii lacala aan dhihi lahay xaas ayaan leeyahay caruurna way ii joogaan maxaa dhici lahay okay bag ayaan dhahayaa okay fiir marka macluumaadkan oo dhan way ku jiraan meeshaan okay sawirka xataa ugu haysayaa su majiid halkaanu ku xusayaa okay macluumaad kale o dhan way ku xiraysan yihiin waxaana imaanayaa meeshaan ugu hooseysa waxaan leeyahay aniga xaas ayaan leeyahay ayaa dalbanayaa okay marka labadaanba waa markaa xaas leedahay tan waxaa hoose waxaa waaye markii xaaskaada uu maraykanka uu ku nool yahay ama deganaasha maraykan uu haysto waaye kadibna lumber of jil dareenka labo ayaan leeyahay tusaale ahaan continue haddaan dhaho waxa dhici doona fiiri waxaa laga rabaa xaaska macluumaadkeeda inaa soo geliyo iyo sawirkeeda labadan cunug macluumaadkooda iyo sawiradooda inaa soo geliya laga rabaa okay marka waxaan leeyahay continue ayaa dhahayaa okay waa hagaag soo umajid dadka ku hoos imaanayo waaye maadaama adii qofka xaraysana aad tahay dadka ku hoos imaanayo baartituudaana xogtooda laga soo buuxinayaa marka maxaa laga rabaa xaaskaaga okay eragan waxaa loo adeegsadaa ama xaaskaaga ama saygaada labadaba waa loo adeegsadaa marka adi hadda maadaama ninkii wax xareynaya aad tahay xaaskaada macluumaadkeeda ayaa laga rabaa halkan waxaa gelinaysaa fast waxaa gelinaysaa last nameka ama family nameka magaca uguwaha magaceeda magaca abihid halkaana gelinaysaa taariikhda ay dhalatay inay female tahay aad ku xusaysa halkan okay meesha ay ku dhalatay halkan gelinaysaa okay waddankaay ku dhalatay halkan gelinaysaa sawirkeeda halkaana ka dalbanaysaa intaasaa laga rabaa okay canuga imaad marka cunuga koowaad waa weliba okay ilaa laba cunugaa dalbada mogti inay ii joogaana sheega okay cunuga koowaad xogtiisa laga rabaa marka sidaasa macluumaadkiisa u gelinaysaa asigana intoo kale laga rabaa okay sidaasaa u buuxinaysaa okay sawirkiisa halkan ka dalbanaysaa cunugii labaad haddana imaad sidoo kale asigana intoo kale laga rabaa magaca ugiis okay magaciisa magaca abihiisaa gelinaysaa asigana taariikhda u dhashay inuu male iyo female wuxuu yahay sheegaysaa okay meesha uu ku dhashay okay waddanka uu ku dhashay halkan sheegaysaa sawirkiisa halkan kasoo dooranaysaa kadibna waxaa leedahay continue ayaa dhahaysaa markaad seefgaraysatid oo aa hubisid inuu kuu seefgaraysan yahay ayaad waxaa dhahaysaa mataqaanaa submit aa dhahaysa sidaas ayuuna barnaamijkii kugu xaraysmayaa okay marka qaabkaas ayaa programka loo xarayaa waxaa rajaynayaa inaad ugu yaraan wax